بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. عن كفر أحسن هاي إن شركة كسو غيب قالوا أنا كفر لي مقع قبل كهيران أنا قدومي كهيران قبل كهيران مامل كمالية ده خليفة عبد عمر وعن كفر أحسن هاي شركة إن كسو غيب قالوا لوجا هاللي فدراليزم الرماح فدرالكا إيو وذا شقين تا دولة ده دحي iyo dawlad goboleedyada Soomaaliya kuwa jira iyo kuwa dhalan doona intaba marka waa barnaamij aad u wanaagsan arrimaha Soomaaliya runtii aad bay u murugsan yihiin oo muddo dheer 2000 ayaa la qaatay barnaamijkan federalismka ayaa Soomaaliya soo dhaxdhigay inta badan maaragtay waa laga dhaadhicin way Soomaalida laakiin hadda waxaad moodaa in aad ay u fahmeen ujeedka federalismka marka waana ku rajo weynahay in laga mira dhaliyo laakiin nooca federaalka ee la qaadanayo ayaan weli go'aan laga gaarin cidii go'aan ka qaadan lahaydna waa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo isfahmo marka waxaan rajaynaynaa in shir mira dhala uu noqdo kuna soo dhamaado gunaanad intii abaabushayna aad baan ugu mahadcelinaynaa qolo walbana waxaan rajaynaynaa ama maamul goboleed kasta iyo gobol kasta inuu uu gaarsiiyo dadkii uu ka soo jeeday ama goboladii uu ka yimid oo wax ka bar wixii uu ka bartay meesha uu gudbiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah.